halkani waa deegaanka cagaar weyn hore waxaa loo oran jiray deegaanka cagaar beenle waxaana uu ka tirsan yahay santarka goobweyne ee degmada boox ee gobolka doolo maanta waxaa ka dhacay shir weyn ah dabalan iyo labari waxaana muhiimada shirkan ku saabsanaa horumarinta deegaankaasi oo haatan la qorsheeyay in la gariyo master plan isla markaana lagu sameeyo horumarin ballaaran oo dadka deegaanka iyo qirba joogti maamulka iskaashanaya haatan deegaankaasi ay si wada jir uga fulinayaan wafdi ka socda maamulka degmada boox iyo mas-uuliyiin ka socda kabinetka degmada boox iyo wafdi kale ku socda dowlad deegaanka soomaalida ayaa kulankan goobjoog ahaa sidoo kale kulankan waxaa kasoo qayb galay salaadiinta dhaqanka gobollada soor sanaag iyo cayn iyo wafdi kale iyo magaalooyinka laascaanood buu hoole iyo deegaano kale oo kulankan maanta lagu casumay lagu horumarinayo deegaankaasi cagaar weyne ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay sheekh cumar sheekh cusmaan sheekha baladka buu hoole gudoomiyaha santarka goobweyne gudoomiye ku-xogeenka degmada boox ahna kusimaha gudoomiyahaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan kabinetka degmada boox oo soo dhoweeyey shirkan lagu horumarinayo santarka cagaar weyne qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ayaa iyana halkan ka hadlay garaad saleemaan buraale aadan ayaa shirkan si rasmi u furay looga tashanaya horumarinta deegaanka cagaar weyne cuqaal iyo waxgarad kale ayaa iyana hadalka lagu soo dhoweeyey garaad cabdisalaan xasan maxamed garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale ayaa shirka soo xulay waxaana garaadka uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in deegaanka la horumariyo iyo guud ahaan dowlad deegaanka soomaalida sidii caad looga yaabo oo ilaahay lagu xidhnaado addoon loo noqdo oo ilaahay loo hoggaansamo oo ay camal noqoto waa rasamaalkeenna ilaahay subxaana wa tacaala ay nagu dhowaano waxa ilaahay loogu dhowaadaana waxa weeye waa taqwada innaa akramakum cinda allahi atqaakum ilaahayna subxaana wa tacaala waata uu leeyahay walaqad wasayna aladiina uutu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah wakhti abaaro iyo kulaylaha lagu jiraa waxaynu kaga bixi karnaa iyana waxa weeye ilaahay ka cabsi ummadihii hore markuu alle ka hadlayay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay uma ayada ka tashatay ee tii waxbaanu qabsanaynaa ee maaragtay tii waxbaanu maaragtay horumarka deegaanka in badan baynu deegaankeenna ka dib dhacday in badan baa layna xaban jiray in badan baa la odhan jiray waxma qabsadaan in badan baa gobolka doolo galbeedkiisa iyo wagooyigiisa la odhan jiray waa dad dambeeyo maanta haddaynu baraarugnay oo deegaankeena la jaan qaaday oo xisbiga b b ama barwaaqo sooran aynu la jaan qaaday ilaah baa maanta iskale aan maanta waxqabsanaa leeyahay cid ayaa cidii waxqabanaysana halagu soo dhoweyno inaad bisayn la timaadaan hadda waxaa lagu tartamayaa qalin waxaa lagu tartamayaa aqoon waxaan rabnaa ka xisbi barwaaqo ahaan inaad mataqaanaaye gaadhiga uu darawalka ka yahay madaxweyne mustafe inaad dhinaciina qabsataan waa gaadhi horumarneed waa gaari barwaaqo waxaan rabnaa inaad barwaaqada dhankiina qabsataan laakiin haddaad midnimo la imaan weydaan waxa weeye duul kaloo midaysan oo aqoon-yahankoodu siyaasigoodu caaqilkoodu garaadkoodu midaysan yahay baa dhinaca qabsanaya waxa weeye horumarka iyo barwaaqada iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo injineerada iyo dhaktar intaba iyagaa helaya waxaan rabaa markiin ciddii magaalo degan sida cagaar weyne ee aayaheeda ka tashanaysa horumarkeeda ka tashanaysa dhaqaalaheeda ka tashanaysa ee rabta inay soo saarto jiil waxbartay oo aqoon-yahana oo annaga ka xisbi barwaaqo ahaan iyagoo xisbiga ka mid a talada nagala wareega waa soo dhoweynaynaa sababtoo ah xafiiskii waxbarashadaa furan oo degmada gobolaygu ka furan yahay kan waa ka furan yahay intaas waxaa miisaaniyad aday ku baxdaa waxbarashada si jiilka ay wax u bartaan waxaan rabaa message halkan aan ka dirayo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo macalimiinta dugsi qur-aanku inay fursad u siiyaan jiilka soo kacaya waa hantida keliyaan haysanno waa laleenta aan maanta haysanno mustaqbalkooda in looga faa'iideeyo oo dhanka waxbarashada lagula dadaalo si loo yareeyo ardada dharoof awdka haddii maanta cagaar weyne ay ka soo baxaan 30 arday oo u kala qaybsama injineer dhakhtar iyo mataqaanaa dhakhtar mudiisina oo dhanka fitineriga ah hadday ka soo baxaan runtii waa hanti aan haysano aan ku faanayno dalada hore siday ahaayeen sida maanta aynu joogno sida soomaalinimadu shalay ahayd siday maanta tahay waxa weeye isagaa aad uga soo hadlay oo weliba si dhab ah oo dhibli ah oo la taaban karo jirtay oo qof kastoo joogay garan karo ayuu uga soo hadlay marka waxaan ku taageeraynaa tan ay ku dambaysa maantay inaynu sidaa hadda guddoomiyuhuna ku dhammeeyey innaguna hadda aynu salaanka cagta ugu hayno inaynu ku adkaanno oo horay uga sii soconno taawun baan maaragtay kaga gudbayaa kuna adkaynayaa dhankan horumarka markii aan u soo noqdo runtii waa wax ku dayasho leh
وحادي آد ونفسه ويه وحلو غفر حويه إن ألي يعني بيلها كلوه عن إسخانك صمعين وسكوت يشي صمعيان ووح مهمة تنى سيدة ما أنت حفلت هذا الله دقي إلا ضمر هذا اللي يوه مارتي لو قول يستر وحن رالك أنه سوده وين نويه وقصع طهر مر ييني وحدسان هري وما أركي شرينتا مركا وين نسوي تيسوي دينا دور بقول وقف إني ديجا ندي قبيل كرل بحانتين تي كوذا يمادان هل مر هر مر دقاقان دي سببتان كسور دواد مضح في عم بينو كهل ني دول ديجا ميت كسومال دي إيتوبيا ومركي كواد اي نقرنو قدوميها حسبيغا دول ديجا ميت كسومال دي كرتليا ونسيب وناك وينو كوهم بليينينا مدن قدومية فيصل رشيد وأنا هنا نسبر برتاجنا حقوق خلاص بدن وهري لينو كقديين أين دوننا؟ and فنتينا سيدا أين أبو جو بابين أين هذا؟ مذاح الدولة ديجاميت كجارهان تك ماذا بوخ؟ إيه هذا إين لتشوجا؟ إيه قبل كدورلو؟ نبت قليل دي هرمك أنت بانات كينو؟ ميدني ما دونا هن نقطة وضرب لحال؟ well can we وما فردنا حول قبيل يا بيالات وما فردنا حول دتكالي وما فردنا وحانا هين هرومر يا نبات يا مدنمو انتونا ويكم مغنان تتغانك يا فردنا نين كتونا تغانكن وما يجعل الله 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 كاتيرسن غوبل كدولو كاتيرسن دولة ديغانكا صوماليا كاتيرسن دولة ديتوبيا وكلمات كنية الكينو هالكاسو لايا نيلكسان كنيمانو وهنكو ابتسانا مانتا وكو تشانينا وحفل دينينا وديغانكا اينو توغنو وحتى فرارغا يوحس ديدن يا وحشك الله واحد ليه من الملحين كيس كبر هذا وحن آدي آدو بورنيا ما دام أنه مجال هذا أول قلي إسكول كني أنت أصلا متعلم بالله أنت أصلا بروفيسور بالله هاي عافمات كي أنا نقولونه إن إنه حبر شدي حوشينه إن ماشى أي كم وقت وحن دورنا سياد مغليسين دولة ديجان كو آدي أبي إنه الله شقيني يعني حسب يقولنا آدي إنه الله شقيني يعني إن نجوا حلينا جرب وركينا إنه فديك ككعنه قبلوا حلينا جربهنا وحن أكلوا آدي أدري إنه هو ما هبنقه دك ماذا إياه سنترك وحقيقة إياه قلنا نراقب طي شقى أدوين أما ها هاتو دوينها أما دولة ديجان كبها هاتو هي أسكرتا كل واحد الحقيقة تبغى شغوي من رقبتين أنا يعني يبلي دور شربانو نمي دور شربانو سكوت دينا هنا إنه واحد من بدله واحد رجينا يا إن أنا وصوج عبينا يا إن وحي محن كل هرومر قيبت يضا أنا قاضنه أما هدي اللي يده هذا بشي أمرك على واحد دقة هدينا اللي يده هذا واحد كلا قبته ديار بانونا وحن كلا أو كوكيل هاي دكتور موسى أو يسألون هالك أخصافر ديا وحياد نقول حكومتان الشقاء أما هرومرة دي أربعة نين تسكو سوق قابين يا السلام عليكم كل إن كان وعكو كوبي هاي وكو أستيسي هاي هرومركا هي كقيم قادة شد هرومركا هرومركا قبلها أجر ويني سنتر كقوب الدقمة الضوخ القبل كالدولة الدولة الدقمة الصومالية إيطوبيا
dulucdu waa intaas waxaan dadweynaha leeyahay marka sharafta badan waxay u soo diyaar garoobay inay ku kordhiyaan awooddooda waxqabadka dowladda waa qodob furan waa mabaadi'da xisbiga maamula dalka Itoobiya waa garashada dadweynaha waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin caafimaad inaan anigu dhiso goobta caafimaadka way ii furan tahay ma aha inaan dowladda ku eego wax iga mancinaya ma jiraan qof waliba inuu ka qayb qaato horumarka bulshada ka qayb qaato waa sidii bulshadu uga qayb qaadan lahayd horumarka deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada iyo midnimada dadka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan Soomaalida kama wadadku horumarka ka sameyn lahaa cagaar weynye ee la gelgeli lahaa maamulka diyaarka u ah in horumar laga sameeyo ee cagaar weynye taladiisu halkaas ay taalaa dadweyne iyo maamulba in loo soo toosto baro horumar uu sameeyo ka hadlay horumarkii hore ee laga qabanayo jimada kuwii hore ka hadlay waxaan ku baxsannaa kuwa maanta inay ka qayb gasho dadweynuhuna ka qayb qaato inaa iska taalo waxaan ku celinayaa salaantii intaasay isugu timi marka anigu farxadda aad ugu farxay ee aad faraxsan tihiin boqolkiiba sagaal iyo sagaashan maan idinka farxad badnahay waxaanse odhan lahaa dowlad deegaanka horta dee wixii soo maray dadkoo dhan buu saameeyey marka ugu horeysa horta xagga nabadgelyada noogu daray oo qof kasta oo soomaaliba magaciisaba sheegta naftiisu waxay ahayd goormaa lagu qabanaya ama goormaa lagu dilay aniga waxay soo martay wiil jaamacad ka dhigta burco oo aan dhalay inaan ka celiyay buu hoodooda warday ku qabsadaan kaa celin kari maayo bartaada ka noqo oo wallaahi ka noqday maantana garaadadii iyo culimadii iyo codkarkii iyo ningarboodkii iyo haweenka meel wada fadhiyo oo wada xafladaynay horta t b f ilaah waa soo celin rabbiyow ilaah waa nagu soo celin rabbiyow taa nagu soo celin gaar weyna laga qabtay cid kasta wadan ummadda wixii waxqabada ee wanaag doonaya waana loo duceeyaa waana lagu taageeraa haddaadan ta wax taageera u geysanayn waa la nabadgeliyaa waa idiin ducaynayna garabkiina allah gal horumarka cagaar weynena anigu ma ihi dadka martida meelaha laga marti qaaday anigu hantiila cagaar weynaan ka mid ah waan garanayaa 47-kii sare baan ducaale ilaahay u naxariistee markii berkada xukada iyo sargafka lagu qoysay 47-kii bay ahayd abaar dheer abaar caana bay ahayd oo abaar dheer bay ahayd waa waqti waxa weeyaan waa 7-40 sannadood wey wixii horumara waana soo dhawaynaynaa waana garab siinaynaa waana ku faraxsanna waa cidina nagamale masaajidka markaamaantaan furayay hadalka hadeerto maanta ma bilaabmin cagaar weyne waxaan idhi maanta laga bilaabo cagaar beenle ma jira waa cagaar weynle waa cagaar weyne saasaan idhi markhaatiga agatana allah furo jaac dheera iyo mowtda wax xusan yahay raggii maalintii jooga ballaarin loo dhigan weeyaan odobka koowaad hadalkayga haddii aan taarikhdeeda waxay ka taabto anigu waxaan garanayaa muddo konton iyo shan sano ka hora inaan geela ku raac jiray baan garanayaa rag badan oo hadda ii muuqmuuqda oo aan halka mada joog jiro hadda sida shiikhii hadda hadlayay ka mid ahaa gabaara jireen gool weyne gool feeshe guri cagaar beenle maxaa bahal gardaad weyn fadhiya oo dagama gooyi kayma nidaax ugalaabay ahayd waa la garanayaa berkada u horeysa xilliyadii laga qodayna waa ahayd saan filayo 6-dankii iyo macnaha 2-dii 6-dii meelaha inay ahayd baan jecla waan ku garaadsaday iyad iyo qarar isku ful bay ahaayeen waa la garanayaa layguma casumin halka kale dee anigu dadka laftiisu deegaankan ka mid a baan ahay oo dadka ku casumay baan ka mid ahay inta casumaadda noogu timina waa si gaara usii salaamay waxa weeyaan muhiimadduna inay tahay horumarka deegaankan cagaar beenle loogu walqalay walqashiisii
cagaar weyne iyo horumarkiisa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wiil jiilaal wixii umusha u danaba ilmaheeda u dana cid kasta oo deegaamadan gobollada SSC ku nool wixii ku soo kordhaa ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen waa u faa'iido. Mar labaadkana waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo intii aasaastay waayeelkii ugu horreeyeyna Ilaahay uu naxariisto, intay dhaleenna inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay barakeeyo oo uu dembigooda dhaafo ehelkana dhammaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ereyaha fog ka soo kacay ee ka soo qayb galay inuu, waanu uga mahadnaqaynaa Ilaahay nabadgelyana meelihii ay ka yimaadeen ha ugu celiyo. Waxaan ku soo ururinayaa dhulbahante, anigu waa necabahay ninka yaha dhulbahante unba xafladda loo dhigay. Waxaynu nahay horta cagaar weyne, waxaad uun ogaataan ragga maanta hindisay inay dagaal magaalo ka sameeyaanu waa santarkii dhulbahante iyo fiqishiniga dee meeshay wada degan yihiin. Haddii xagga bariga aad ka eegto iyo haddaad xagga galbeedka eegto iyo haddaad xagga hawdka eegto, bal horta waxaad ku tala gashaan santarkii inaad taagantihiin idin. Magaaladeenu ay taagan tahay, bal haddii meeshu dee santarkii dhexdhexaad ahaa ee dadkaba u dhexaya, hadday ay tahay awood in la saaray u baahan tahay awood in la saaro. Kolba annaga laftayga waxaa lanay waxbaa la soo dhaweynayaayo ciddaa la soo dhaweynaya annaga laftayga halkan dadka ku soo dhaweynayna annagaa soo dhaweynaynay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay dhallinyarada maamulka deegaanka Soomaalida ee mutacalimiinta ah uuna dooray madaxweyneheena Mustafe Maxamuud Cumar Mustafa Cagjar. Aad baan u salaamayaa Mustafe hawshii uu qabtay ballaarneed ee uu ka qabtay deegaankan iyo nabadgelyadii uu dhaliyey isaga iyo garaad kilwiye garaad dool. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaad baan ugu marinayaa. Sida qabiila meesha fadhiya horta ha la ogaado waxaa laga hadlayaa waa cagaar beenle. Cagaar beenle ayaa maanta iyo maanta garaasay waan taagnaa. Raggii Furre iyo Nuur Jabir Waashaha la cabi jiray baan ahay, ma yeeli ni weyn baan ahay. Ilaa maanta iyo maantana waa taagnaa, horumarkeedana waa arnaa. Maanta meeshay marayso xag malcaamadeed, xag iskuul, xag adilay say haadna jaadhilaa ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay halkan dadka jooga waa fogshin iyo dhulbahante, dhulbahante keliya ma aha, taana ha la ogaado. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo aan ku soo dhaweynayaa meeshan maanta halkan ku alla bariday ee jaamac siyaad wax carabka looga duwayay garanmayne. Meesha jaamac siyaad ee maanta halkan ku alla bariday waa ugu ducaynaynaa oo waa ku hambalyeynaynaa. Xagga soo dhaweynta marka aan ka hadlo, qaarna anaa ku soo dhaweynaya, qaarna iyaga igu soo dhaweynaya, oodee nimanka barkadaha iyo kula reer degane iyaga igu soo dhaweynaya, nimanka laascaanood iyo ka yimi odayaasha ah madaxda ah anaa ku soo dhaweynaya meesha la yidhaahdo cagaar weyne. Intaa marka aan ka gudbo haddii aan ka taariikheeyo xilliga la degay, xilliga la sheegay, marka aan ka taariikheeyo haddaan ka taariikheeyo waxaa la odhanayaa war ninku daaweyne, laakiin geli maayo baddeeda geli maaye. Waxaa la yidhi magaalada Guumays la yidhaaho oo markii Cawil Cabdidhiifu barkadda iyo ka qoday daa qolada jaamac siyaaday dabcaynay ka iibsadaan barkadii iyo jiingadii yaran qiimaheedii iyaga waa la gartay, laakiin waxaa la garan waayey magaca magaalo wax la siiya la garan waayey. Sidaasaa aad iyo aad ay uga cakirantay muddo fara badan. Jiingad iyo barkad bay ahayd. Mahadnaqayaa doorinayaa guddoomiyihii degmada iyo afhayeenkii labaad mudbada helka ka jeediyey oo tusaalaha badan udnaa oo reer ahaan waa taabanayay oo tababixinta lahaa oo habsanka lahaa oo dhiirigelinta lahaa inaad dhulbahanta isku tashataan wax qabsataan. Haddaad ka hadheen bulshada qaybihii hore isku day haddana aad la jawaabtaa
أذيات بلو برهنية أذيات لو مهندقية وعن كانوا لابني كان ما انتالك اللو بوه القلب يهور مركة يبرنامش كيسة أننا أن كمنا يقوليها نوال ويني أنيو هالك أفتنا كودر سنية وقال يا حقا سنو حين النوام سنين يبرقراه دائن كيلك شرادنا لوحو شيء ولا ليه ولوك توري تمام سنين هاي تاسان الموقع وقفة دائن نسوحو شيء لقبال تاسان وحن ربنا لما أنت إسابة إسكو مدعة إسابة ماكي شبالي يهي إنا نتلني سكدك نوير وحوة لي يهي نوش ركوة لولي يهي أنا وحن شاكنا لبك المدادو أه وحي مقالات أوينا ويدي أولي لي هاي واعلين أوكر ويدي وحن سليه مركان كفكري مقع هذا بين كوشرتي بين تنا لقو مهر مرة مركان ما أنت بينتي وعلي بحيي ذا وحن لي عقار ويني وحن كروي لكوري ويدي وحن لي هادا كور قرادين تيما دين كما يدعينا لقو مهر تغادي هيب لقي مدرقين مركان لوضع الرموت بان مرين لكوري ويدي لوضع الرموت بان لقا بغي ولماذا يقولوا أسومي إسمادنا يقولوا أسومي عقاشي تيف عقلد يقولوا أسومي مقعين أو لقب دلي صد هذا أفر تحرير موضوع سوتك المركة ويحادر كدن بيه وهرمر نيينا المقالات مقارق روح بضان وقلبت النقطو هنتي هاوتك واحد المري ترمي أنبو هشيسين الندد استلي يوح اللمي ده آدبا مقفر حسن عيمانتا إنا نمي مالق روح بضان يوضا ندد لقو هشيسين إنين استلي horumar iyo barwaaqo iyo magaalada waxa ay isku tashatay in xaflad qabsatay aad baan ugu faraxsanahay oo dhawaan tahay xafladii hore aan hawdka ku mari jirnay gudoomiyaha degmada deeq oo nin dhalinyaro ah sidii loo sheegay oo si wanaagsan u hadlay hadalkiisii wanaagsanaa iyo maskaxda ku jirta waxaan leeyahay barakeeyo wuxuu ka wakiil yahay Cumar Allah barakeeyo wadankii waxbu ka bedelay runtii wax badan buu ka bedelay dalad salaam baan shalay waxaan ku jiray war magaaladan markaan soo galeenay markaas weligay ma aan marin maalin baan marnay buu yahay anagoo meelo diiday inaan dawladda hore ay noo diiday inaan magaalada xagal burbur saarnaan soo barmoodayna halka soo marnay markaas aan meeshad ismadii loo diiday inay gurgooda aadaan ilaahay ka kaxeeyay waxaan leeyahay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolkaas nin dhalinyaro ah oo Cabdi Shakur aan isku baranay heesisiintii labadooda madaxweynaha wakiil ka yihiin waxaad naga gudbisaan codsi ah warbixinka dhaqanka iyo isku duuban ayay magaalada waxay codsanayaan in rood biya la siiyo rig biya oo ceela laga qodo codsiga waa naga gudbinaysaa isla caawaba naga gudbisa ay wax qabadkii uu u bilowdo oo dadku u dareemaan wax qabadkii rumaynaya waxa la hadalku hana koobnaado hana yaraado waxna hal laga garto madashaynu joognaa waa magaalada cagaar weyn weeye ruuhaantii waa laga sheekeyay magaalada taariikhda ay leedahay aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhamaan inta ka soo qayb gashay ee dhaqan iyo masuuliyiin madaxeed iyo waxgaran iyo guurtiba leh waxaan leeyahay in aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii sidaa uu garaadku sheegay magaalooyinka markaan u tagi jirnay inta badan nabadayn bay u badnayd laakiin cagaar weyne waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaaladii koowaad ee dadka kulmisa ee sidaa waxa weeye raggay ugu horeeyay sheegeen ee waxa weeye maanta horumar la isugu yimaado horumarka cagaar weyne waxaan u maleynayaa Soomaalidu waxay ku maamadeen in durbaanta ma Iraq dalbay reer cagaar beelo waxaan u maleynayaa ama cagaar weyno waxa isugu timaadeen waa horumarka deegaanka hal qoys baatiin waxa weeye dawladda deegaanka Soomaalida qoys kamid baatiin madaxweynuhu waa Mustafa Wey madaxweynaha wad garanaysan waxa weeye dadka reer cagaar beelo waa isku mid dadka deegaankuna waa isku mid cagaar weyne waxa weeye meeshan umada isugu timi cagaar weyne walaa yaaba dhowr jeer in kelmadaha beelo la galiyo beelana waxa weeye xilibaankii labaad baa inoo sheegay wanaag buu ku sheegay meel naqeeda dib loo dhigto oo marka abaartu ay dhacdo lagu yimaada heeda beeladu wasaas weeye waa aftalyaani weeye waa beele ee been maaha waa beele cagaar beele weeye waa aftalyaani waxa uu cagaarki fiicnaa weeye haddana cagaar weyneyn waxa weeye aynu u bixinay marka kelmadaas aftalyaani bay ahayd cagaar beele bay ahayd marka sidaa horta uga socda hal qoys baa tihiin horumar baa la idinka doonayaa
deegaanka Soomaalida ama madaxweynaha cusub ee xisbiga Barwaaqo waxaan u maleynayaa hawl la idinka ka doonaya hawl la waxa weeye waa la idinka doonaya hawsha idinka la idinka doonaya waxa weeye sidii aad waxa weeye xisbiga u soo saari lahaydeen sidii aad waxa weeye diiwaan gelinta aad waxa weeye aad Soomaali idinkoo ah waxa weeye aad xisbigiina waxa weeye u soo saari lahaydeen madaxweynaha si gaar ah ugu hambalyeynayaayo waa ninka aan sababay intuu ka istaagayo madaxdii kelmadda deegaanka oo dhan ay joogaan oo raisul wasaarihii fadhiyo oo madaxweynaha Itoobiya ma taqaaninaysna uu fadhiyo iyada annagu Soomaali baan u nahay waa ninka calankiisa waxa weeye Soomaali calanka Soomaaliyeed dhinaca kaga qoray weyn dhammaan waxa weeye reer dowlo waxaan idin leeyahay horumarka waad ka gaabiseen maamulka waad ka gaabiseen waxaa maanta la doonaya wixii ka dambeeyay markii madaxweynuhu soo mareenna ballamo fara badan baad gasheen waxa weeye wixii aad ka codsateenna waxa weeye waa idinku maqan yahay wixii laydinka codsadeenna waa laydinka doonaya wixii laydinka codsadeenna waa laydinka doonaya maantana waxaan u xaqiijinaynaa anigoo ku hadlayo afka dhaqanka wax allaali wixii deegaanka looga baahdo ee xukuumaddu uga baahato ee golaha waxa weeye doolo uga baahdaan inaanu diyaar u nahay inaanu diyaar u nahay oo weliba aanu hor qaadayno waanu diyaar u nahay idinkana waxa weeye waxaad ku jirtaan anba faydnaya waxba hay farin madaxweynuhu markuu soo mareena garaadadii iyo waxgaradkii iyo guurtidii waa la hadleen waxa weeye cagaar weyne deegaanku unbay ka mid tahay wixii deegaamadaasi loo qabtanayana waa loo qabanayaa waxa weeye waa goob centerkeedu waxa weeye in la dhiso goob la dhiso oo waxa weeye booq la dhiso oo waxa weeye cagaar oo dhammaan deegaanka oo dhan la dhiso waxa weeye idinka iyo sharaftiin iyo karaamadiinu ku jirtaa inaad xubin kasta iyo qayb kasta oo xukuumadda ka tirsan inaad ka muuqataan idinka la idinka doonaya.